كونكان آدمي جوغا قفكستا كربادي سيو كسكي سو هلا ياهو دادكوا كلمان هدي آد كلولاتو هلا بودين كشه كالنتا دكا قادو دادكوا كلمان وحي كلوان اكسان قاربا كوهانا يه هكا سيمين رقستي دادكوا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان أن كبلابو صلاة إسلام كوغنا سلامو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودة سيانا نولا ميريسان سبسكراب دي سيدو قلي سيانا أنغنا كولا ميريسان لايك تاحنا غلا مسوغن لايك تاحنا غلا مسوغن كسو دوو يوتيوب شانل كينني سيانا مرول بكو غصو دعادو حبينتا كلمان فضلا سبسكراب سار جانال كان نيو عن قويدي كلامان ما دقيست ورنقت هو محاد عاي مرضم بنا السؤالي ما ويدين كرتي سبب كلامان ما دقيست مركز الليلة هاي محاي شاكتي ما لتراهي ودني محاي كلات هاي حلقة الصومالية أفرين وصفة دانا ورادنا مذنب الصومالية ومقدس أدنا محاي كلات هاي لو ورنقو هرنقوني أقول سيبن دولينا أدنا حبرتاني نكي أروسو adeer keenay leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaahe adna maxay kula tahay boowe aa federal ina adeer adigana ma qandada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad u la yaabaysaa dadku waa kala maane oo duciye allee leeda wariyada kala maane Soomaali wax dhanay bugu soo joogtay bugti soo be iqarsay ahayd marka loo fiiriyo xaal Beirut mid ka dhacday arriyadaha anigoo yaraan waxaan maqli jiray Beirut dagaal ka socda marka Beirut dagaal kama dhamaado miya war Beirut qarax kuma cusbo ki Rafiq al-Hariri ee lagu dilay baan xasuustaa uskaal anaga bugta maqloon hadda maxaa wa ii sheegabo gooyowba wax garaacay waqo geel safriye war geel sagaaran ma ahane gooyowna meel ugu ma xareysne qarax Beirut ka dhacay waxaa la yiri dhulkii abiye ka yimideen war gudoomiyaha magaalada Beirut oo magaciisa la yiraahdo Marwan sidoo gudoomiyaha Taabid qarixi soo baa oo ay buu ooyay haye wuxuuna yiri wixii Japan Hiroshima iyo Nagasaki ka dhacay baa ka dhacay Beirut war manugliyada Beirut lagu garaacay la yiri arriyadaha ma hoggaamiyihii waqooyiga Kuuriya ee jeegada xiraaya jiin mu hun haan hun haa waa ku xanaaq Beirut abdullo madawina waqooyiga Kuuriya magaajeenka dheelo joom keen jaan jeeyo walaw yalalalalalo yallere madayo min oo jalaw yahay beeraha um laga gura doona war qaraxa Beirut manina isku midamiye war wixii Beirut ka dhacay qof is midamiyay way ka weynaayeen ilaa hadda cidii ka dambaysay ma la ogaaday waa la baarayaa baa leeyay waa la baaraya hayee taasu Beirut na ma ka bilaabatay horta intaan la baarin ma la aan baareey gacan bira lagu soo qabaha tirada dhimashada sheegin ma la yiri barnaamijka waxa la yiri masiibada ku qaraxday Beirut waxay ka dhalatay kiimiko lagu keydiyay baqaarada ka daagteeda waxayna ahayd la yiri kiimikada la yiraa nitrate amount oo 2700 tan ah 2014 ilaa hadda ayayna meesha ku xareysnayd arriyada 14 October maha qaraxu ka dhaca waa soo be dadka beenta ka dhaaf warwarka ay dhex galine kiimikada la yiraa nitrate amount nooceeda waa laga helaya la yiri qaraxi soo be yahoo oo unun ka ba Beirut ka horna la ku tijaab samiya war culayska qaraxa soo be maadadaasi waxa lagu sheegay 2000 kilo yaa sidoo himliyaha cadeey abdullo baabuurka tii ma hay may ka samoogda culayska qaraxan Beirutna waxa la yiri 2700 oo tan ayuu leeyahay war jasiirada qubrus oo 240 kilometir Beirut u tirtay dhulku gariiray abuur huma kaasamal madii abuurda anti mirmayn isku abuurdu waayeen war waxa la yiri suuriya waa laga maqla qaraxa Beirut ka dhacay arriyadaha Beirut balaayo waa ka dhacde bulshada muslimiinta ay ku nool ilaahay ha ka badbaadsho war Beirut taasiya u taalla annagana maanta taasi kala no taalla
بسنك يا ياسينك يا دنتها سومالي دو مدين لأهي سجيريونا كم عصبة محل دورك لأنا قبحي ور سومالي دو واحي ترا جيرينان لاغون يا جيلشيري كورونتا أريا مهمه يدا سواب باد يا حو جيلجير إدنك قلب صدا واحي كلو سومالي ترا دا جيرو دو واحي خدنك لحنون بدن وحامان تلح بالي دي توري صحاو عبد الدبلاوي او اهي دكترت سمفل سميسا او دادك دانير تائم بدن او ايكو تير سريد الله إله دي توري صحاو عبد الله هو نحريسته انا اهي سمفل دادك دانير تائم ساعديس الهينا انا جنة الفردوس كود الدبال سيان او قطوغا وردي توري صحاو عبد هورتا الله هو نحريسته وحانا رجعين انا اي شقاد هذي سمفل كيدي اي سي ودان قبده هيدو هيا هي قبده هي والدكين انتو حريري جرينا تحريري سينا هلا يدن كربا انا يدن طيح ورمي هو الله نحر استيحا وعبدي انت انو لتكلم دعو لسا لقا هيا وحانا كم دهاي جيسوكو ما هن كان دقالما ايه وكم بحيا وحو يساقو بهاي هاي ورواعك اللقا هيا حا وعبدي انا يا ايضادك صوبرا كعي انا نسكسي انو لانان قو انصدي ورهدا ورما يسينا انا دي ورما مانتا اريانا ورها دان ربن راديا كل ميان كدقن سيهنا نقالتك حانق حاريا ورورك انا قد احكيليني شركي مدلوت ما اللي قوليست ورمال الساحري قد بقول الاسمية كسو بحي دورشاد النوعي ودع عيساقو عن مكاقارين دي ميقا بارلمانا هورتا وعاني ويدي ها بدقلك ملقاري هورتا ورسل وساري غاري شركي مدلوت مكا غيب قلي ورورك انا قد احكيليني مدعبين قرقور هي معارو عبد الرحمن عبد الشكور اياك غيب قلي شركي مدلوت شرب النوالو سادوي وراني شركي سيراب ليبك علي قلبنك جرتي ورمدعوين قرقور هي معارو عبد الرحمن عبد الشكور من بندلوه كبيرانا تراهدين وراو البوية هايينا ما انتا يسوغادين اريانا غورغور هادا كهرمات دهينو مكلال ايا دوليان ملخوة دا هايها مقحاو ديدا يا قرابة دا محافظ يا معارض باينو الله شيرو وراو هالو يري مكلال ملاح دول كمعجزو وردات كان اسهورين انا اسو تغانو اس دونتان وحو ديدا يا مجران او كديلي هرام اي لنريها مسهرو ونسه اللايتوي ورولوين اي صد سنة واحد كران لايدين هداد ما انتا كراتين hambalyaan idin leey gabowsow annaw ku hambalyeeyaha bariga minaad raisul wasaarihi Soomaaliya adigu tahay war wuxuu lixdankii waayay miyuu maanta helay ha hadaw ku hansaayo war war ma isiin maanta cadaaladda Soomaaliya dirkay ka cadaatay awliya u shadiirka ku dubay waraawal ma daboolay war cadaaladda Soomaaliya markii mudici madax looga dhigay baan ka qoostay wareer bay dhaba waxay ku mahmaahan fad ama ha fadin waa lagu fadsin marka waligeen ba gunuux gunuux leeyaa cadaaladda Soomaaliya anaga qayb u helay gabowso Soomaaliya waa ka goosanay waana idin gar soo reyna iswaafajadu war cadaaladda maxkamada ciidamada gabowso madax kama ahayn warkayga dhageysta war wariye abuuje muddo xirra ee dambiga weyn iyo dilka lagu eedeeyay waa lagu waayay wixii lagu eedeeyay maxkamada ciidamaduna waxay cadeysay in lagu been abuurtay ninkaas wixii lagu sheegay uu bari ka yahay baadilna lagu heystay intaas hayee hadii intaas dulmi lagu hayay magdhow ma la siiyay horta anuu waa ogaa inuu askari askari yahay shuutana waa askari Soomaaliyeed war aniga waxaan xaqiiqsaday shuute inuu garyaqaan garsooraha yahay war aniga wariye abuuje intii ku gabad fashay waxa ay igu darnaa wasaaradii warfaafinta ee la rabay inay suxufiyiinta difaacdo oo hadda koor intay qoraal soo saartay tiri wuxuu wariye abuuje ku eedeysan yahay shabaabnimo war wariye abuuje waxa la yiri askari dagaal shakhsiyeed kala dhaxeeyay ayaa dulmiga ku eedeeyay dambigana ku nabay walina waxba laga ma qaban war hadii warka sidaa loog yahay cadaaladda shuute waxba ka dhiman war cadaaladda dhiman dhinaca shuute kama dhinne waxay ka dhimantaa sarkaalka wariyaha dulmiyay taliyihiisa wariyaha waxaan maqli jiray taliyaani tuugada u qabtaa anaa inaan tusaan rabaa taliyaani tuugada u qabaa war waxaa si inta gumaysku dalka heystayad waana laga gudbay war aanu waxaan maqli jiray taraafik minaatimaad ninka ku tuuray u taal ninka tuur la kii tulux labay tala wadaagaani aan anna maqli jiray war aanu waxaan maqli jiray tusbaxaan toobad loo lahayn inta la taagan xaatira war aanin waliba dheegi jiray tuugtub uu sumarin ma tilmaamo wariyadan war ma haysaane daynuunay dagaal baa ka dhacay waxaana isu gala shabaab iyo xoogga dalka kabtaydi maaragtay baa ka dhacday baa layiri war dagaalka ku dhii dooyay nuunay inoo farnyaal isku lugubidi waa boolniin sheegay ay ka adkaadi armada ayuu daynay la dalxiisa loo tagaa dagaalna kama jiraa meel naga fadhiiso aniga damuumaaye nin orod badan aanu aqaanay dooyo widaayo waa la isdaaray wareerow dooyo waniini aan
maqli jira brada wasla walateen waxa la yiri nin galoof ah andoole intu gaawo u qaatay galgalay u baneeyay jaalla ma u gudlata wagadeeda kale tii mid kale loo gudboona islaan guud ku cadaaday duqoho aad u gabowday ninka guuye ka dhiibay guri geystay aroos qurbood ma u dhalaysa inkastoo gugu horo xaradu ay galacleeyso wagadeeda kale tii mid kale loo gudboona inkastoo gugu horo xareed ay galacleeyso dhulka meesha gawaana geedamay bixisa wagadeeda kale tii mid kale loo gudboona taladii la gorfeeyo gudoonshii uu sareeyay haduu gaagixinayo gulmiyay dhalaysa gaboosa adiga garanayo goobta keena warkaas gees uu noola dhaqaad qande gees xun qaade war waxa kale la yiri gobonnimo markay liicdo ay guli wax siinayso gacanta ay wajiga saarataa saanan loo garan war waxa kale la yiri rijal lagama quustee qatar iyo muxuu halis qarankeenu maraya war gabdhihii ururka hooyooyinka gurmadka ay wadaa ujeedadiisu waa maxay war maadaan arag roobka guryaha duminaya geeli ay ciidanka xoogga sii jireen intay geeyeen aryaadaha gabaruhu haddaysan garab joogi rag xabag ma galo warya meelaan hooya joogin hooy ma noqoto hooyooy la'aanta adduunyadu hubaashi haliska ma baxdeeno deer aabe waxnu sin yahay allaha caafiyo dhaktar baan rabaa inaan u wada aabe allaha u naxariisto adeer aabe ma dhimana wuu jiran yahay baan ku yidhi allaha u naxariistaan ana ku yidhi maxaa ka wadaa dhaktar sawkii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha ee haddana faylka dheer loo gelayay sow maaha nacam ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine toban dhiig toban dheecaan kombyuutar raajo iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayay sow maaha allaylee ha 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 ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaadisan kuu sii qorayay maaha waa asiibtay haddaba walaalkay allah u naxariisto adeer waa yaabar haye dhakhaatiirtu ma sidaas bay uwada naxariis daran yihiin waa kuweenna oo keliya ma xitaa kuwa ajanibta loo yimid iyagaa keenayo waa isku mid yaasinka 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 ay ku maamada feeri kanjeelo forgat muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda war maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen intaasaan ku soo koobayayaana sifadinanganganga ma dhaheen war hagi dhexgelin warkii cabdidhuux yuusuf gabay ayuu tiri wuxuuna yidhaahday inta jidadku xiran yihiin ummadduna jarriban tahay juguhuna dhacayaan haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan hoose soconaya meel xunun buuna aadayaa warkaan aniga cabdulla xalay tirinabaa ka weyn jidadkan la xiri maayo tiri waagi lagu doortay inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane intaasaan ku soo koobaynaa ayaanan sii badin waryaa meesha nagu kala wada hooyadu waa lama huraane daawade si aanan noola meeraysan subscribe sidoo kale si aanan anaguna kuula meeraysan like ta ha nagala masuugin ku soo dhawow YouTube channel-keena.